كذلك حتى بين عبورك يا بنت شيقو ده واحد نهاية أفضل استاد واحد أفضل استاد ده مجدك زي لا إسكمالها حل دبانا ده ندي ديجان كودا يا مدح ده يحل دبانا ده كصوب حينا نهاية الحين وحالي يراه ده أنا ما قاعد زين محمد عامر واحد نهاية حل دبانا ده صوماليات أو كتر سن قبل كأفضل كتر سن ما أنت واحد كهلا يا قدية ده كص قبل كص أفضل يعني كهلا يا واحد جرتو قبل اسمع عابي يري وحنا هاي ما مل قبلات كأود الاستاد يري وحلا يري هذا ما مل قبلات اللي يري هذا أود الاستاد مجرته سبب تو وح ويا أنا وحنا حل بنا فدر عليه أنا جو أهل بدأ بيلو هذا يري هذا وود الدجن هاي لبدأ بيلو ده حتى أنا حل بنا ده دي وزير هذي وان الشيني وحنا صار ده بودو أنا صار ده حقلي ما مل يري هذا ما قبل كا قبل الاستاد اللي يري هذا ayaan soo dhaxbooday ayagoo laba dhinac ka kala socdo ninka saba sheeganay maamulka gobol isteed ku sheeganay Zeyla hadaba waxa way waxaan u sheegay aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadku u sheegay ee horboodayo maamulkaas horboodayo wax la yiraahdo maamul ma jirto waxayna sheegay oo kale waxyaalo jira jirto waxa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tagay magaalada la yiraahdo arta sababo oo ka soo qayb galay shirkaas ninka hadda horbood ee la leeyahay bahar wuxuu ahaa ragii saxiixay in badaas ee maxay ahayd ee Zeylac inay yiraahdaan maalgashin halan loo sameeyo anaga iska la Zeylac Zeylac iska malaha xildhibaanada nadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanada ka soo baxayna nahay waxa jirto waagii lixdankii waxa ka soo bixi jiray laba nin oo beesha la yiraahdo maxay ahayd Ciise ayaa ka soo bixi jiray laba madaxdooda waxa la kala oranayay Xaaje Muuse Axmed Shirwac iyo waxa la oranayay Maxamed Cilmi labadaba waxa ka soo jeedeen gobolka Awdal marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheego dhahay waxaan nahay Awdal State waxa la Awdal State ma jirto beesha Ciise meeshaas ka ah anaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaanay la soconayso waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada waxaan u sheegayaa ninkii yiraahdo maamulkaas waan taageeraya ama waa la shiraya madaxda tiraahdo waxa waay waan wada aanay anaga waa meel ba ka soo wada jeesanayna hadaan Ciise nahay lalama shiri karo wax ila Awdal State ma jirto beesha Ciise ayaa iska la Zeylac mana la hadli karo mana waxaan rabaa inuu gudaraya ragga saxiixay iyo madax xildhibaanada tagay iyo ninka hadda meesha orday la yiraahdo Bahar warqadda saxiixayna waxay inagu soo diraya WhatsApp-da inagu soo diraya ee ku tagen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid abi ma ahayd magaciisa jinni marka waxa waayay xildhibaanada waxa igaga dambeyn doona wasiirada xildhibaanada kale igaga dambeyn doona waa mahadsantiin.